Assalamu alaykum dhammaan ardayda Hayat Medical College qaybta online-ka soo dhawaada. Caawan waxaan bilaabi doonaa qaybtii labaad ee immunization-ka uu Dr. Bashir bixinayay xalay xoogaa qadka waa xumaa. Wax yar waxaa ku jirtay go'go yar, casharkii xalay oo dulmar ah iyo casharkii labaad oo caawa aan ka sugeyno inuu Dr. Bashir ardayda siiyo. Insha Allah waxaan ku soo dhaweynayaa Dr. Bashir. Dr. Bashir, hadda ay maqlaysid, soo dhawow, ku soo dhawow shaashada. Waa mahadsan tahay Dr. Maxamed Mukhtar. Sidaad sheegtay, caawo casharkii labaad ama habeenkii labaad ee waxa weeye koorsadii immunization-ka talaalka ahayd. Caawo xoogay waa soo yara dahanay sistamka awgiis kanaali ahaado. Marka caawo casharkii horena xoogay waa dulmanaynaa. Wixii aan ku dari karana insha Allah waa ku daraynaa. Xusudaynaa waqti inaan aad soo koobno si waqtigu dhaqaaliyo. Wixii aan faa'iideyn karana waxaa ka tegeyna insha Allah. Marka hadda horaan ka bilaabayaa shaashada sheergaraynayaa. Xamarna si fiican ila in maqlo. Marka horaan u soconayaa. Okay, shaashadeeda waa loo jeeda, waan umaleynayaa. Marka casharku koorsadu cidii nagu cusub waxay ku saabsanayd immunization ama talaalka ku saabsanayd, maadaama loo yaqaano talaalka. Saan hore u sheegnayba ama hore loo ilaamiyeyba, koorsadu waxay bilaabmatay xalay oo bisha 14 ahayd, waxayna ku egtahay 20-ka bisha waa lix beri. Lixdaas beri waxaa loogu talagalay inaan ku barano waxa laala wixii ku saabsan talaal ama immunization ku saabsan imtixaamadeeda iyo asaymanteedeeda iyo casharadeeda dhanba. Aniga Dr. Bashir iyo Dr. Maxamed Mukhtar baa sida meesha ku qoranba jeedinayna, koorsadan ay jeedinayna insha Allah. Haddana casharka hore u guda galo. Tacriif ama course outline waxaa la yiraahdo, course outline-ka yani koorsadan hadda aan bilaabnay maxaan ku baran doonaa? Waxaan ku baran doonaa definition waa maxay, horta talaal waa maxay, inaan talaal u fiican barano. Lambar laba, history of immunization, taariikhda talaalka, waxay ka soo bilowday, qaabkay soo bilowday, types of immunization, noocyada talaalka, intee nooc oo talaal baa jirta, immunization schedule, jadwalka ama schedule-ka talaalku iska leeyahay, oo schedule-ku wuxuu ku beeskareysan yahay da'da ilmaha markuu dhasho, laba biloodka, afar bilood, lix bilood, saas oo socda. Waxaan u baran doontaa dhammaantood routes of administration, meelaha laga qaato talaalka, ma afka laga qaata, ma muruqa laga qaata, ma xidida laga qaata, ma la ismariya, inaan baran doonaa side effective ama dhibaatooyinka uu keeni karo talaalku ama ciladaha yaryar ee talaalku leeyahay, iyadana waa baran doonaa insha Allah. Marka immunization waa maxay? Qeexitaan ahaan, immunization waa process by which an individual's immune system becomes fortified against an agent known as the immunogen. Waa hab qofka difaaciisa kor loogu qaado iyadoo laga talaalayo agent ama shayga cudurka keena, loo yaqaan immunogen. Waa hab jirka lagu barayo cudur gooni ah, hadhowna oo jirku awood u yeelanayo cudurkaasna iska difaaco markuu mustaqbalka marka soo weeraro. Yani qofka la talaalayo qof caafimaad qaba, marka hore qof caafimaad qaba waxaa la barayaa cudur, hadhowna qofkaas waxaa awood u yeelanaya cudurkaas markuu soo weeraro inuu iska difaaco. Qeexida labaad waxa weeye is a way of protecting the body against infectious disease through a vaccination. Waa hab lagu difaaco jirka ibniaadamka, loogana difaaco cudurrada infectioska ah ama infectionka dhasha iyadoo la talaalayo qofka. Sladi ku xiga vaccination iyo immunization waa iskaag dhowyisaan horay waa carrabaabay. Immunization-ka ayaa xoogaa guda weyn oo proseska in qofka talaal lagu duro oo difaaciisa kor loo qaado oo dhan waxa la isku yiraahdaa immunization. Vaccination waxaa la yiraahdaa sida halkan ku qoranba, in qofka wax la siiyo ama afka laga siiyo ama la mudo qolxa qofka la siiyo baa la yiraahdaa. Marka waa vaccination-ku is the administration of vaccine containing a microorganism or virus
in a weakened or killer state, or protein or toxins from the organism. Waqafka in sabagahan talaalku waa wax la isku duro ama afka laga qaato oo ka samaysan jeermis la dilay ama la daciifiyey oo awooddooda hoos loo dhigay ama walxa ka mid a jeermis sida brotiinka iyo toxiniska. Yani qofka haddii wixii oo nool oo tabtiya lagu duro waxa laga yaaba inuu cudur keento. Marka waxaa la samaynayaa jeermiska awooddiisa la daciifinayaa, waxaa la geynayaa marxalad usa xanuun keeni karin, amaba isagoo dhintay jeermis dhintay baa lagu duraya qofka, ama qayb yar oo ka mid a jeermiska lagu duraya. Dabeetana sidaas baa jirku ku baranayaa jeermiski hadhowna cudurka uu soo weeraro jeermiskan, jirku wuxuu usii samaysanayaa difaac iyo wax ka difaac ah u samaysanaya. Marka talaalku waa qaabkaas, qof caafimaad qabaa la talaalaa, waxaa laga talaalaa cudur laga yaabo mustaqbalkan ku dhici lahaa. Okay, history xagguu kasoo bilowday talaalku? Xagguu kasoo bilowday talaalka? Wax bilaabay baa la yihahda nin la yihahdo Edward oo England ku noolaa, waa dhaktar ahaa 1796 ayuuna bilaabay. Qaabka uu ku bilaabayna waxaa weeye the first world vaccination he created was for smallpox. Talaalka u horreeyay oo ninkaas sameeyey wuxuu u sameeyey cudurka la yiraahdo smallpox, cudurka furuqa la yiraahdo, cudur khatar ah waagi hore jiri jiray ahaa oo aada loogu dhiban jiray. La yiraahdo mortality rate wuxuu lahaa 30%, 30% ka mid ayaa dhiman jirtay Yurubta iyo meel kasta, America iyo Africa iyo kulli uu halakeeyey, Yurubta aada ugu badnaan jiray. Marka waa cudur hadda sida coronavirus oo kale dhibku ahayo oo kale dhib ku hayo. Marka ninkaas muxuu sameeyey, he took a pus from a lesion from a cow sore and injected it in a young child who showed immunity weeks later even with exposure to disease. Yani ninkan uu fikirayo wuxuu arkay dadka lo'da iyo xoolaha loleyda ah inuusan ku dhicin cudurkan furuq la yiraahdo smallpox, laakiin uu ku dhaco nooc kale oo sahan oo cowpox la yiraahdo baa ku dhaca. Noocaasna ay ka keenaan lo'da ay ka keenaan. Marka dadka lo'da lisa, lo'da naaseeda ayuu kusoo raacaa, hadhow gacmaha ayuu uga dhacaa, waa cudur sahlan uuna ka baxaa, cudurkii furuq oo weynana kuma dhaco. Marka uu fakiro wuxuu yiri dadka, bal cudurkaan sahlan qofka haddii lagu rido si uu kaaweyn uga badbaado waa tala fiican buu yiri, talaalka noqon kartaa. Marka wuxuu sameeyey qof cudurkaan sahlan qaba oo cowpox-ka la yiraahdo, wuxuu kasoo qaaday malax. Dabeetana qof wiil yaroo caafimaad qaba uu tegay meel yar buu ka dilaaciyey uu ku shubay. Wiilkii waxaa ku dhacay marka cudurkii sahlanaada ku dhacay, dabeetana wuu fiinaaday. Hadhow 6 asbuuc kadib isla wiilkii wuxuu ku duray cudurkii khatarta ahaa. Cudurkii khatarta ahaa buu qof kasoo jiiday dhacaankiis uu ku duray. Dabeetana wiilkii cudurkii kuma dhicin, difaac buu yeeshay. Yani halkaas buu ka indilaaqa ama bilowga ugu horeeya talaalkaas kasoo bilowday oo ah yani waxaa la ogaaday marka laba fikrood baa laga faa'iido ah talaal inuu jiro. Amarna waxaa laga faa'iido cudurada isku midka ah oo laga yaabo midna inuu dareeyay midna inuu xun yahay inay isku difaaciyeen. Oo qofka haddii cudurka yaraa la baro oo saarana la baro inuu ka weyn iska difaaci karo isaga horta cudurkan iska talaali jiray, laakiin qaabab kale oo aan lagu guuleysan ma isticmaali jiray. Chinese-ko kale inay intay malaxda qofka iyo waxyaalaha qolfaha kasoo fufba intay shiidaan, dabeetana qofka ay ursiin jireen qof caafimaad qaba ama horta isugu daadan jiray si uu neefsado. Dadkaa neefsadaadho qaarra waa fiicnaan jireen, qaarra cudurkay qaadi jireen. Marka ninkan fikradda ugu wanaagsaneed buu keenay oo cudur ah khatar lahayn oo yar buu qofkii ku duray, dabeetana wuxuu iska difaacay cudur khatar ahaa oo halis keeni karay iska difaacay. Cudurkan smallpox la yiraahdo cudur khatar u ahaa. Keeska ugu dambeeyey waa Soomaaliya lagu arkay, marka 1900-kii nin baa lagu arkay asagana uu ka fiicnaaday. Marka cudurkii dhammaa oo khatarta oo halista ahaa fikrad ninkan keenay darteed baa looga afjaray, lagu soo afjaray eradication waxyada lagu sameeyey. Dunida dhan waa laga suuliyay, hadda ma jiro talaal khatar waa isticmaala waa imaba jiro. Sidaasi lamida ba halkaasi ka bilaabatay cudurra kale cudurra kale cudur kale ilaa hadda la marayo in cudurrada badan oo aad u tira badan waa gurda ka baabi'i jireen. Dhammaantood inay hadda talaal leeyihiin.
وما حي واحد لو يقانه 6 كيلو ديسيس ما اللي حدد لا عروت لين شوي هاي كلا هاي بوليو وعورك الدبيش غير هذا وبكاف أو بيرتوس وعورك اللي على الحيق دير أو تشح دير تيتانوس وتيتان العالي هاي دفتيري وقرعاته ميسلس وجداع تبركلوسيس لهذا عضوب واحد فروز وتيبي لهذا أمقاح لهذا عضوب واحد لو يقاني لحدة تلاقع هذا كل والله ما طلع لحدة يكبر تابر بعلك على على إلهي فلكس مرك وشيدوينك أنا باربوسك أنا هدف كلالك ما حي ولا وشيدو أو ما يمسن إذا صنع الإنجليزي أو قرأت هاي مشتا مرك تنكو هذا حوي نقف كل يوم بعديه لبعثوي اللي ما شاء الله حريرة الله هذا هنستع يعني قف لفت الكيس إلما هلفت الكيسي إن لبعد بعديه أو الخطر اللي بعد بعديه أصغر الدفاع يسي كرلو قاضي طلال سيف لما رلبو إن برشد لبعد بعديه إن برشد لبعد بعديه كده الله هذا فافا سلام مر كان الحكم أيه الله هذا صفاف الدولة يعني هذي تذكر طلال وأذكر كان فافا إلى طلال في تانك يعذر كان ويرانيا مرك إن برشدنا فايدة وطاي إن الفيتشوال كأما شخص جاء أما إلمه على طلع علينا فايدة وطاي لازم تشيده وطلع الخلاص في إلمه اللي بتبادي كده هم مش أنا بتبادي صور كان عدو تشيدان وعذر كدواشة يعني عذر كدواشة وعذر سلاس قراءة وقف كسر عريانية صور أرك سام بس أرك أدمة كسرانية أطبايل سوالي يرى عذر كان وكجرة ولو يريها وهذا كيس كيس نخلقية وإلى العقب لكن عذر كان عذر خطر تالوي ضد دور الصومالي عندو عريامي أفكا الدمدة نرفوك بعيا أتنا أفكا الدمدة حقرية تلال كيسم وتلال كأوسى تلال قاتو أمتك أفكا تدك الله قبيعيها إلما هيركا ويلكا يركا مش فدي عدو تشيدان لو جيسي واحد راكبا يسو يهي حان الصواي والدبايل سوى كان كله إلما هير إماشي يالا أتيتان فهيك عمال الصلاة الله بسوك اللي قلوا عنسو واتيتان أتيتان وعود خطرة وعيد هي مالها صلاة قادة وقفك مركي مدان وحوصة قيسا شوصة قيسا مركو مدو وإن شاء الله انتظر حقو دعاه تيتان لقد دعاه وقفك تيتان على مدينة الله يا واحد إن الموقع لم استاجسه لا قف كون نفس الشيء استاجع دلت نقف وقفت صور كان كلا قف كان مودين تشمعسي سمينا تشمعسي ما سمينا عور كاسا كنعي موقع استاجع ناسو ما تاجي يعني ناسي اوتوماتيك او تاجي وعور هذا خطر الله لكن الحمد لله هذا طلع البولي هاي ولقى طلع علمها ويوين كأور كلي ولقى طلع على سي مركي دلايا حقيا وهوين قارن دلي حافظة MCH مالك كلي عليها وين قرب من في الاستعمال لكن هو يكسر أوري أما كبر كسر دون سوء قادوا يعني تلال بروحه شن تلال بالوقتة شن دوس بالوقتة شن تدوس بقى أنت ما شايف أنت وحقا لك ارتوى كفرا سكست وعده مكة وحوسا خلاص سمعي تاتا كود بعد ساعة المهر إذا لدون تنا مكة وبلا رأيه الغياء وحدو بسيما وحوسا خلاص سنو كبت بعدها صور كان كله المهاي كان ميسلس وشريعة وتكرنيسي وعبد الله ركتير قف كعير كاسك صباح أي نمرة داس قنو يقف عيو يرانيا سجن الطلال عيو ليه توبي كحجة وروتس وارمنستريشن أما مالها لقاطه حاجة لقسيه قف حوه وهر ريا ورال وعذر كات أشياء يطويش أي عور لقاطها عكحجة ترمسكولار أمورقة لغسي أو أنت بدأت على الله لغسي أمورقة الموارد من ربوه على القراء بود المغبق بيالا تتكوين أو المحوة الرحونة على القراء إقربك سو كتير يسك أو مقارك الوستيسة على القراء جدع عضا انتر درم كان على القراء بيسي كده تلك لغي يقان أي الممر قرشو لغو تلع الله ولكن أقول مهم سأنت أحوية أنت المسكولار بضن كولا تلع الله على القراء مورقة أفكار على قطع بوليلا
subcutaneous kowaad shidaacada interlamkuna waa BCG-da. Intaas ayaan kusoo koobaynaa casharka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed Mukhtar ayaan ku wareejinayaa. Intaas ayuu ku egyahay. Wixii su-aala insha allah waa gacanta ayaa taagi kartaan, chatkana waa kusoo qori kartaan. Kusoo dhow Maxamed Lowry, maxaad baad aragtay insha allah wixii dambe. Tarbashir aan tahay. Sida caadiga ahna macalinka markuu casharka dhameysto buubaa xisada la weydiiyaa uu asagana ka jawaabaa. Idinkana aad noodgareystaan intuu casharka socdo su-aalaha weydiinaysaan, sidoo kale sabuuradda oo inaadan ku feegaarin oo mataqaanaa wax ku qorqorin ardayda insha allah shuruucda aan ilaalino fasalka insha allah casharka ku egyahay. Ardaydana su-aalaha waa soo weydiin kartaan, waxaa rabtaan qofkii su-aal qaba dartaan gacanta soo taago ama qeybta hoose SMS ku soo qoro si aan u aragno.